wakiilka midowga afrika eegad iyo qaramada midoobay oo shalay booqasho ku tagay magaalada kismaayo ayaa ka digay in haddii aanay xaaladda cakiran xal loo helin ay xasooli darno horseedi karto maamul goboleedka jubbaland wase xaafadeed ka soo baxay xubnaha ayaa ka dambaysay markii ay magaalada kismaayo shalay kula kulmeen madaxa siyaasadda ee maamulka jubbaland iyo kuwa mucaaradka xubnahaasi waxay dhinacyada ugu baaqeen inay ka fogaadaan wixii keeni kara gacanka isla markaasina khilaafkooda ay ku xaliyaan si nabadgelyo ah. Doorashada hoggaanka maamulka Jubbaland ayaa lagu wadaa inay dhacdo 19 bisha Agoost, hase yeeshee musharrixiinta mucaaradka ayaa iyagu laga cabsi qabaa inay doortaan hoggaan u gaara. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Wararka Star, Hargeysa.